سهراء عبد القادر محمد وكم ذا قرب تشو قد جنذا صول سنق يا عينه يا فرين دي لقلين يا بقادين هو درتي ولله السيد محمود شركة اسلام حاله شداهي وقصو ضد دقمده يقولي اي قبل كصول وحاي شيكتي ان بلشده ديقانك اي ايشا كو هيان ان وحو ناسن وشيس لقوياي وكصو بحو سهرة وارمار سكا اللي سنة وحا هذا الذي دي كميدها واني وسهرة عبد القادر محمد اما سهرة ورسم هابط انت اقرنا يصور على هاي انا ورسم هابط اما سهرة عبد القادر وحان باق ودريا نبضيت عاوة يبيش التهي ما انتو يتايشان إلى باعتنكي ديسمبر لابد يكون إيو كوي إلى باعتنكي وحان باق نبضيت ودريا شركة قصو عدي يقوري شركة لغو نبضينا إيو شامع سياد إيو محمد وقاريها سياد إيو شامع سياد نوحان ربا عاوة باقاس ايغو قصبين على عاو با قدرو وحوي مدة هدا لفدي شركة شركة سو لو نبدين يي لبدا قويس ولا لها اه شامع السياد يواريها السياد وحا ايغو قصبي عاو انان قدوبة عدكي قاسية دمان انت تشوفت يقوري اما دلك تشوفت اما انت دبدا تشوفت وحا ايغو قصبي عاو انان قدوبة arrintaaba waxay u noqotay murugo weyn waayo waxa weeyo labadeeda galbood weeyo anigoo ka dhashay ugaariyahan siyaad oo abahaya iyo hooyaday oo ashaana siyaad labadeeda galbood weeyo mar walba waxay noo soo yeeray naxdin ah ee dagaal dhexmara labada walaalaha ah waxaan jeclaan lahaa shirka yagoori ka socda dad badan oo joogo ay garanayaan oo joogan ama adeer ee ah ama in ma adeer nahay ama in ma aftin nahay ama habar wadaagaday ah way fadhiyaan shirka iyo kuwa ay dawo hayba waxaan ka baryayaa anigu Saare Cabdul Qadir oo idin kala soo hadlaya maanta aan joogo dalka Switzerland magaalada Geneva oo maxay ka baryayaa shirkaasi inuu ku dhamaado shir nabadeed in ilaahay idin soo cusho aqliga saliimka ah in aad in iloobin walaalnimada waxa la isu yahay in meeshaas aad ogaataan in aan siyaasad loo fadhin loo fadhiyo dhiig ka dhacay idinka dhexdiina ah dagaalkii ka dhacay xudun intay ku dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto intay ka tageen samir iimaan Allah ka siiyo dagaalkii kale ka dhacay ari cadeeye ee jaamac saad iyo fiqshin ka dhex dhacayna waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto intay ka tageen samri iman Allah ka siiyo maalin walba waxa soo yeeriya dagaal waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad garataan nabadda waxyaalo badan baa u baahan tiina qabsataan intay xagga maxay horumarka xagga maxay haytoole wax la dhiso in wadanka kor loo qaado in qolyaha dhalinyarada laga dhigo inay dhalinyaradu wax barato intaad u soo jeesan lahaydeen deegaankiina maran intaa wax tari lahaydeen baad waxaad noqoteen dad maalin walba la kala dhicinayo ama dhulbahanta weynaha noqdo ama gaar ahaan Maxamuud Garaad waxaan idinka baryaynaa oo weliba anigu masalaya gabdhaha Maxamuud Garaad gabdhaha Siyaad Maxamuud waxaan idinka baryaynaa inaan naga deysaan maalin walba naxdinta noo soo yeeraysa waayo maalin walba waxaan maqlaynaa intaasaa la dilay intaasaa dhimatay intaasaa dhaawaca marka caaw waxaan rabaa inaan baaq idin dilo nabadeed waxaan leeyahay Ilaah baa idinku dhaarinay Ilaah baa idinku dhaarinay maanta waa wada fadhidaan cuqaashii caaqiladii garaadadii kulli waa dhantihiin garta wanaagga iyo walaalnimada iyo muslimnimada u soo noqda mar dambeysu dagaal dhicin hadda way soo fadhidaa waxaa maqlayay albaabada laysu xirtayo waana la kala dhex gelayaa
inalama kala dhex gelayo annaga see laba qof laba qof oo laba reer oo walaala ah ay u gaaraan maanta in dowladdu soo dhex gasho oo ay kala dhiciso tirada walaalada kala dhicinaya ma la waayo garaad ma la waayo cuqaashi ma la waayo tulkii dhulbahantee kale maxaa tulka dhulbahantee kale u kala dhexgeli waayo maxaa looga aamusan yahay arrinta yagoori hadda muddo sitimaan wiigan dhan wax war idinkama hayno waxa loo aamusan yahay maxay tahay deegaanka laysku haysto la leeyahay magta dib ha loo dhigo oo deegaanka yaa laga hadlin deegaanka waa la wada leeyahay dhulbahantoo dhan baa daaqsimo u imaan kara maxamuud garaad oo dhan baa daaqsimo u imaan kara laakiin deegaanka waa la kala leeyahay waxna waa la isla leeyahay oo xoolo dhaqatadu way iman kartaa laakiin in walba deegaan baa ilaahay ku abuuray waxaan leeyahay reabtigay gaar ahaan aad iyo aad baan u calool xumahay reabtigay waxaa ahayd ingeesiyada dhulbahante waxaad ahayd in darbi dhulbahante ahaydeen waan ilku faani jiray reabtigay waxaan leeyahay caqliga saliimkaas soo noqday